بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسنو دا عيرو تي بي يوب رمش كيني مالين لها عبرون الشو إن أدبا دي سلامينا ميلو الباد جوكتان إن مانتا وحمد الله استعيق دونا سيوة دينا إن أرمي كساب سلا دور الشو يكسو بالا كلا عيو لنا قبل كاودل سواشا ربعينا إن فلانقينو أن كهذا الله هو سامينتا قبل كاودل وكولي يهي مامولو دي كترسيين إيو ديغانو دكو هاريريسن إن برنامجك وحنا وحكوا يديني يا صحفي أبرونا بالكسر والصحفي مركورة. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسر ونكسن إذا الكيمبا لما نداود ياشا نجحنا دافع الدنيا كل شوقة آتك ومضن ونقول إن الرجالية إن البرنامج هذا سيد نو مركلة وحنا لا نهاي أول كنا وندين هاي نعم. واجرتي إن ذات كراء وضل وحنا قبل هنا صدق قف قف إن سوماليا وسومالي مرجال سوماشا كويك iyo mid wadaniga oo de wax ku sii darsado in wadankaadu jecel iyo mid labadaba aan ahayn oo u adeegayo macnaha danooyin kale hadaa fiiriso in dadka ku nool in gobolka aan siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaanba saddexdaas keebay soo galayaan islaada bismillaahir rahmaanir rahiim runtii inta aan su'aasha ka jawaabin saameynta bulshada reer awdal ee ku leeyihiin dowladaha ay ka tirsan yihiin ayaa iyo su'aashaad u dhigan tahay aan ummada ummad waliba marka la kala qaybiyo oo aragtida iyo siyaasada iyo cududda iyo dhaqaalaha loo kala qaybiyo ummada way weeqmaan markay weeqmaan waxa ka soo dhaxbaxo yaani dadyo kala ka soo dhaxbaxo qofki ayaa hadana waxa laga soo dhaxsaara oo laga dhax qorqoraa qof kale bulshada reer awdal madama saddex wadan loo qaybiyay waxa ay dambarsadeen dhibaatooyin badan oo ilaa hadda ka soo kabsan laayeen siyaasad kasto oo ay damcayn ay curiyaan waxa tafaha ama lugaha ku dhagan maamulada ama wadamada ay ka tirsan yihiin marka saddexda aad u kala saartay qof Soomaalinimada aaminsan oo jecel inuu mar walba Soomaalinimada baritaaro oo wax u qabto qof wadani ah oo asagoo Soomaali ah oo hadana wadani ah oo hadana aan Soomaalinimada waxba ku qabin laakiin wadaninimadiisa ay caddahay iyo qoro saddexda wadan oo loo kala qaybiyay Soomaaliya iyo Djibouti iyo Ethiopia danahooga xambaarsan ayaa u dhigtay marka saddexduba waa ay jiraan waa gartay in gobolka awdal meesha ku yaala marka la eego adduunka marka la eego waa meelaha waa gobollada ugu qanisan oo leh gobol leh bad leh il bad qalalan leh xuduudo badan leh waa dad aad u qanisan haddana waxaan moodaa dadka inay yihiin dad aad in aan qani ahayn oo dhibaatada aad u saameysay in marka maxaa faa'iido ugu jirta maadaama ay ka tirsan yihiin Djibouti ka tirsan yihiin Ethiopia ka tirsan yihiin Hargeysa ka tirsan yihiin maxaa saddexdaas dhinac wax loogu faa'iidi waayo maxay faa'iido u iman weydii dhaqaale kor iyo kobac inuu jiro waa sax waa su'aal kale oo idan mudan haddana min mid isdul tagno dalka Djibouti haddana ka bilaabo dalka Djibouti as askiisi iyo dowlad buddigiisi ee ummadan iyaga hoggaaminaya laakiin dhibaatooyinka ugu baahan ee la kulmeen waxa weeye markay gumeystaha isku taageen yaani dawladda Faransiiska oo dawlad weyn oo Afrika gumeysatay iyo caalamka meelo badan ayay dadkii gudbuusiyay markaa hoggaaminayay way isku taageen halkay ahayd inay ama heshiis la galaan ama ay oola u arkaan yaani ila gudbuusuga qabiil buu ahaa qabiilkiiba wuxuu u dhaqmay qaab dawladeed tii oo arqalada ay taagan tahay oo Djibouti ayaa waxa feel socday tii Ingiriiska Ingiriiskiina sidii oo kale boqoradii gudbuursi waxay u arkeen inay arqalad ku tahay dhibaatadan oo waa kuwan de heshiiska adag ee gundhigiisu ilaa maalinka maanta uu muuqda waa tii haddana lala galay marka labada dowladood Ingiriis iyo Faransiis waxay dhaxalsiiyeen dadkii bariga joogay iyo duriyadooda maanta nool waxaan ay maanta socdo waayo gumeystuhu sidiisaba laba arrimood buu sameeyaa ama dadka markaas uu ka argoostaa oo uu cadaadiyaa oo cudud u isticmaalaa ama boqolaal iyo boqolaal sano ayuu nidranta galo ayuu dadka ayuu dadkaasi dabar gooyaa marka ummadan iyadoo sida tahay ayaa dhinaca kalena abasiiniinti iyo hayle salaasi iyo mililiq iyo mokonon ayaa ayaa dhinaca marka waa qabiil saddex awoodood ay isugu tageen dowladnimadii soomaaliya markay dhalatayna meeshii loo garaabi lahaa oo la oran lahaa dadkani intaasoo dhibaatada ku dhacay intaasoo warmaa ka likaysan waxba lagama soo qaadin marka waxay waayeen siyaasadoodii hormuudnimadii dhaqaalihii marka qaninimadan gobolka ay degan yihiin waa qani laakiin qaninimadu waxaa ka weeciyey istaraatiijiyada reer galbeedku dhigeen abasiiniintuna sii adkeeyeen iyo dhayalsigii dowladihii soomaaliya ka kacaamay intaasaa isugu tagay
سومالي أنت الواحد عدل لو يرينا وحيبا أحيب واتران ترو داد كانوا توتران ترو داي أو بي يباد وباهن أي لكل من داد كي وحانا قادة سياسيين تأهانا جانقوين تي وحا لو يرى سومالي لان بلانكا لغا ديگي وواد اكتو هايو هاد شركي شا على جوهر مغالا دا بورما باشا إساق قولوين تي ودو نمو يجوغين قيدو برسيقونا نمان داد كي سياسيين تو هاي يسراكيشو دي بلانكا لغا مغالا دا بورما إريتي halka waxa ku kulmay oday dhaqameed iyo siyaasiyiin isaga oo dayaxa ka soo caway halka marka qiyaano kala ka bilaabtay oo waxa la yiraahdo waa turan turada ugu muhiimsan maayigaas qiyaamay mise waa la qiyaamay waa la qiyaamay dadkoogii u hadli lahayo aynigooda hayo hor fariisa la ragana odayaashi waa buunta loo diyo magaalada ka saareen marka dadkan waxay dhaxleen taasi inta waxa uu dheer saddex mabda oo kala duwan ayay dadkan dhex u yihiin استراتيجيه اما مبادئ ايتوبيا لوغو دقو تن جبوتو لوغو دقو ايتان غوني غوساتدا marka dad waxyuhooga la kala haysto oo aqlawadu la kala xadayo oo iyaga la isku dirayo oo dantoodi meel kale laga raadinayo ayay noqdeen hadii marka ay u soo bixi lahayeen danabyo waxaan ga dhidiyana wali ma hayno waa gartay in waqtiga adag ee bulsho soo marto waa in ka faa'iideysto runtii oo ay ay dib ugu noqon in xeeladaha ay ka dhaxleen in geesa macnaa maamulada iyo dawladaha ku hareeraysan ayay laftigooda waxay ahayd in laga faa'iideysto in gobolka awl dadka ka soo jeeda Soomaalidu waxay u aragtaa ama ay tahay dad aqoonyahaniina dad aad Soomaalnimada u jecel in aragtida loo arkay ma yihiin mise waa malaawaal oo waa magac u baxay runtii waa dadka reer awdal way yihiin dad mudan waxa lagu tilmaamay way yihiin laakiin waxa يعني لغفي لي أيان كسو بحن يعني نبال لغاه يو قيد يو موحان كمودي مسا واحد نقطي مسا واحد لون نقن دونين غير أوضل وادد أقوي هنا وادد سومالي نمال تعال وادد أفكوغي يأدن كوغا أي سومالي دا كنبات كشي وان ميلنا قدب لوغا عوغن لكن غير أوضل وحال لغفي لي وحايا هيد أقوانتا إيا غلاشادا إن أي كو كابان وح إياغ إليهين لسو بحان كان مركا ماشد dheed ee ka jirto dhalisha ee anaga inoo muuqata maalin walba ka hadlayna waxa weeye aqoonyahanka reer awdal ee caalamka meel walba laga hibeysto oo adduunka dhan joogo maxaa ka hor jooga inuu wuxuu leeyahay oo samaysto tan ugu badan oo maanta oo jaalantiga ama loolanka adag Soomaalida nagula jira waxa weeye waa taa Soomaad garan maxaa dadka kale wuxuuga uu jecelaysiiyey inay dadka kale waa nin baa doktor Qasim Liraado reer UK ah wuxuu dadkan waa dabdamis reer awdal marka maxaa dabdamis uu ka dhigay yaani goor walba meesha dab ka baxba iyaga baqtiya ama gudaha ku xareysa ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan maamulada ugu badan ee Soomaalida maanta jira shuruucda iyo nidaamyada ay ku fadhiyaan dadku u dajiyo dad reer awdal laakiin marka ay timaado war awdal state baad leedihiin oo maamul baad leedihiin oo matina ad quruxsataan nin walba waxa weeye goos dambeedku ayuu maaratay ayuu qaniinaya gunaadadki waxa weeyaan ummad waliba waxa ay leedahay wax wanaagsan oo laga gadaydo iyo dhaleel muuqata dhaleesha waxaa gufeeya qofka la jecelada kale marka ninki dhaleesha lahaa inuu gufeeyo hadduu ka sii jeedo oo xisbi nin kale iyo magaalo nin kale leeyahay ku maqan yahay hadda way adkaanaysaa in xal loo helo arrintan waa gartay in maanta in magaalada Boorama waxaanu ku arkaynaa xisbiga kah oo aad loogu codeynayo loo soo baxay ee waxa jira xisbiye kale oo gobolka dadka ka tirsan ay lahaayeen oo la rabay in loo soo baxo oo de codka loo diyaariyo marka ma waxa la leeyahay isma aqoonsano reeyowdalo waxay sidaa dad sheegaysid dad kale dhameeyaan oo dad kale marka u qeyliyaan waa saxbtaan waa su'aal kale oo iyaduna aad iyo aad u mudan in laga jawaabo waa runta maanta xisbigan ka oo lagu lamaaneysan sheegney ama ay sheeganayaan xisbigan la yiraahdo wadani oo ina haashi ninki la hormood ka yahay ninka labaadna Cabdullaahi Dheere Cabdullaahi Ibraahim Habana nin liiraado oo siyaasiyiinta raa awdala uu hoggaamiyaha labaad ka yahay runtii waxaad moodaa xataa dadka ka sheeganayo markay hadlayaan in ay ka mudnaanta siinayaan wadani waad moodid wadani guushiisa inay ka ku xiran tahay tooda markay u noqoto hadalkayga hore u ahaa Axmed Ismaaciil Samatar oo nin gobolka u dhashay oo degmada Gabeel iyo gobolka Hambo u dhashay oo xisbigiisi ay ahayd maanta in yacni meel walba laga taageero ma taageerayaan sababtoon u taageerayaan cusubda siyaasadda lafta siyaasaddana ku cusub oo waa cusub la iman karo haa hadduu xataa uu guul daraysto waxay ahaan lahayd
يعني هي ديلو انت آه. سومالي انت مثلا قبيله او دلتي آه. حتى وحيوا حنله ور حسبي ان لين هي با سو بخي هبا آه. غول درستين صح تي مركا وا لا ريميت او وادي اركيو ميل كلا لو سودا ميد كلو برواق لي راده لا دينا ودا او مركي هورده انت لا فيل دلايي احمد اسماعيل دليارا لو كيعيي دليارده با هدان ميد كلا لو مارته مركي لو قيليه او ليري ولودو ادوركينا ما حد كربتان ميد كلا فورتيل مركا وخاس انا waxay ku tusineysaa dadkan oo ma diyaarsano waxay leeyihiin inay diyaartadaan ama ay hagaajistaan laakiin ninkala wixiisa ayay waxay rabaan in ay kulhuntii ku ciil baxaan ninkala arrintii kuwa boqol ha ninkala wixiisa inuu ku ciil baxaan ma doonayo inuu kooga ay banaanka uu saaran ilaado warkanaan wadana waa gartay daawada waxa naga soo socota waa Aero TV waa barnaamijkeena Abrona Show oo dabeysa waxa ugu dambeeyso in inta aamusan Soomaaliland in waxay aragtaa xisbiga ka iyo xisbiga wadan iyo xisbiga kulmiye dadka hadda maamulayo iyo waxay ku soo dhiyeen iyo siyaasadooda waxay ahayd hadda Cabdullaahi ku xigeenka ka ka way qalan raawdo islaamantana waa taas loo soo baxay macnaha waxay tahay qowda maqashii waxa u qaban mise waa wadahayeen oo dadka xawmoogo may dadka waxbay ogeyeen saddex arimood baan u kala saareynaa dadka raawdo intooda badan dadka wixii afartan jir ka yar boqolkiiba sagaashan iyo sagaal ma aaminsana Soomaaliland Soomaalilandtan lagu sheegay iyo dadkan u ololeen dhaqaalaha ku bixinayo horta waa dadka waaweyn odayaasha siyaasiyiinta iyo dadka sheegta aqoonyahannada laakiin dadka cududa waa gobolka dhalinyarada gabdhaha iyo wiilalba waxaan ma aaminsano horta waa qodob qodobka labaad isu soo baxani waa laba arrimood dadku wuxuu yahay madadaalo oo waa lagu madadaalo dadku ma haystaan wax kale ku madadaashaan maalin baad yacni boqolaal kun ayaa khayriyada fadhiya haddana kii kale boqolaal kun baa fadhi waa isla dadkii oo loo soo geliyey astaantii xisbiga dadku marka waxaa madadaalo weystaan iyo wax la xaraabo saddex dhaqaalaha la bixiyaa dadka dhulka waa la ceyriyey dadka sabool baa laga dhigay ardayda lasoo saaraa dadka xoogsatadaha la keenaa banaanka loo soo saaraa marka horta dadku saasay u samaysayeen su-aashaada hadaan ku soo noqdo Cabdullaahi Dheere waa ninkii markii wasiirka waxbarashadu ahaa yiri awdal waa inuu laga baro waxa loo yaqaano nidaamkii baalkii jamhuuriyadda asalamta mujaahid dhaka weyn iyo mujaahid koodbuur iyo mujaahid xiirana iyo wixii nooca ahaa dadkooga laayay waa ninkii hindisahaasi waliba ka dhaadhiciyey iyaga oo aan taa ku fakaraynin waa ninka waxa sameeyey oo hore waa naga sheekeyna waxaan wasiirada sheegta kulli godob ayay raacdo ay dhalinyarada ka galeen haddana waxa loo hoos joogo loo qeylinayo waa saddexda nooc aan ku sheegay marka galgacayl iyo jacayl loo qabo Soomaaliland iyo jacayl loo qabo nimankan imaane meesha xaraabo iyo ka qaado ka cun iyo waa sheekadan baa socota waa gartay intaas oo kusoo gunaanadeena barnaamijkeenii maanta oo aanu kaga hadlaynay doorashooyinka Soomaaliland iyo awdal xaaladeeda intaan ku kulmayno barnaamij lamid a daawadayaal wixii tala iyo tusaalaa noogu soo dira Aero TV @gmail.com waxaa kaloo naga daawan doontaan Aero TV.com websitekeena iyo social media aad ba umahadsantihiin.